صاحب يالو انت حفلت انك لا سوى غيب قشي دادك داود ياشا التلفزيون كعاوة انك لا حفلة دينية اذا لهانتين بامر كلا عن اذا راه دو سنة دون اكسن يحبين ون اكسن الى هيك خير قبا هاي نوغر ديكو وحن سوى قادني داود يالو صاحب يالو أرين كله أو أن شعلة هاي إن تصفي عن أجوة دفير ستين ودائما كصدح تضباد لك شو جبا صدح تضباد مدل لك شو وحنو تلفزيون كا إن بدن أجهزيس كل علني إن تدوينها سومالية تلفزيون كتعوضة أما با لوسي شيء قبل خلا شو جا أي نو صدران xulkii iyagu ay xusheen oo ah ii fiirsada heesaagii wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo sanadka aynu soo dhaafnay ee aynu ka soo gudubnay 1989ka heestii ugu wanaagsanayd sanadkaasi gabadhii qaadisay heestii iyo gabadhii iyo sidoo kale sanadkaasi aynu soo dhaafnay heestii qofkaasi ugu jeclaa sanadkii aan soo dhaafnay gabadhii wiilkii qaadiyey iyo heestii tahay maaha hadda ha u malaynina inaanu leenahay gabadha soo baxda ama wiilka soo baxay heestaasi caawa loo dooray fanaaniinta soomaaliyeed wuu ugu cod wanaagsan yahay ama wuu ugu cod wanaagsan tahay wuu ugu wanaagsan tahay ama wuu ugu wanaagsan yahay maaha waa sanadkii aynu ka soo gudubnay heestii haysatay waddanka soomaaliyeed ama naastar caadi ha noqdo ama telefishan ha noqdo waxaana weeyaan wiil iyo gabadh kumaankum waraaqood ayaa telefishanka ku soo ururay oo boosta loo soo dhigay maamulka telefishanka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya waxa uu suubiyey markaasi guddi ayuu saaray guddigaasi waraaqihii ayay soo ururiyeen qof walba magaciisi ayay gees u dhigeen waa ay tiriyeenna anigayga halkaa joog ee hadda idinla hadlayo ee aad fiirsanaysi ilaah bay iga tahay inaanan ogeyn wax ku jira iyo qofu noqon doono believe me rumaysta anigaygaasi ma oga guddigii uu saaray telefishanku unbaa og xaashid gacanta laygu soo dhiibay ayaan haya caawa marka hore waxaynu ku bilaabannaa gabadhii heestii 89ka qabsatay waddanka soomaaliyeed qaadi jirtay baqshaddu way xidhantay sida loo furay inayga dhegaystay martidiina halkan nagala soo qayb gashay waxaa ku jira agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha xasan cali diiniye henry ayaan ku sharifayaa inuu halkan yimaado oo uu baqshadda furo oo uu magaca sheego oo hadiyaddii aanu ugu talagalnayna uu ka bixiyo xasan waa mahadsantay awke waxaan mar labaad iyadoo horyaashii waaweynaa halkan ay ka hadleen aan doonayaa inaan idinku hambalyeeyo sanadka cusub oo sidii horeba looga ducayay halkan aan leeyahay ilaahay ha inooga dhigo sanad khayr qaba waxaan kaloo jeclahay intaanu furin maadaama aan mikrofoonka soo taagay inaan si gaar ah ugu hambalyeeyo bahda telefishanka oo isku dhan ama farsamayaqaan ha noqdo ama wariye ha noqdo ama soo saare ha noqdo waxa kaloo aan jeclahay inaan dhammaanba wasaaradda waaxaheeda kalena u hambalyeeyo sanadka cusub oo sidaas oo kale barnaamijyaal iyaguna ugu talagalay sida uu sheegay cawke axmed nuur aniga laftigaygu ma ogi waxa halkaa ku qoran markii la ii sheegay la yidhi waxaasaad bixinaysaa tuman siinayaaba lagu sheegi maayaa la yidhi adigu furuun sidaa uu ka yahay cawke ayaan ka ahay warqadda waxaa ku jira waan qashayaa iyaga
nalka ma ku soo dhaweey xasan waa ka sameeyaa fanaanada sanadka waxa weeyaan baa halkan la leeyahay saado cali warsame habba ku jira waxaadu weyna saada oo ma filaysay ila telefishanka waad kala socotay su'aalahay caawa waxaad noqonaysaa gabadhii heesihii sanadkii 89-ka laga soo xulo heestaadu horta ma malaysanaysay saada wallaahi cawkow inkastoo xagga hadalka annagana lagaga fiican yahay haddana haddan rayigay ka dhiibto bacdamaaba aan heesaaga waddanka aan ka mid ahay waan filayay anigu heli doono in qof kale oo walaalkay heli doona waan filayay laakiinse aduu cid helasa maad filay maya marka waxay kugu noqotay yara argagaxsaad yara mawti gariidas saad su'aalkalna ma ku weydiiya ma iga des cawko ma mid adag siday kuula muuqatay markii imika layidhi saada cali warsame waxaasoo indhookayga weliba telefishankana lagaa soo fiirsanayo maxaad u ballaadhan darajo aad u weyn weeye markaa farxad iyo kalgacayl ayaan dareemay ummaddaydu ii qabto waana ugu hambalyaynayaa mahadsanidin ayaan leeha sanadka cusub ee 89-ka maxaad rajaynaysa waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid bashbash iyo barwaaqo nabad iyo khayr wata oo kana haraatidiisa alla ina dhaafiyo kaasoo socdana herdidiisu ay wanaagsanaato waa yahay naftayda ku jiraan